السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا ولا ليال ميرو بعجوتين أصحاب تقالي أيكو حيران بين الكيجة وحربا أصحابتنا كادلو مقال حالي لسوق قليي وأرقق حاي ومقال هادي هادو حماي وديلي ويل أبيس إنو كديلي دقمد وجري مقالة مقدشو مركو حاسو بتايا مهان إباتو ينبضن إن لس ديلاي وعب إنو ويل كيس ديلو ويل إنه أبي يسدله وحوي أرت والله ومعجزة ربانية واي دت كاس وحنا هاي دت درس أنا هاي وحيدين دك ماذا وزجر كاران حافظ أبسيب كي حلنا مركو حكنا عادي قصة عادي عدو حنون بدن حرام مقالير نادا بتين دت كي جوب جوجا كأهاي أو عرين تاسك الله يان أو دهيان سيدو حود عين إن إلا دا بتين أربعة بل مقال كان وحير بل عن دابنو aabaha iyo wiilkiisa sidee isku qabteen halay qabta wiilka halay qabta dhahay halay qabta dhahay waa soo araray ilbaabkii aan fag soo siiyay odaygii oo tuuray ku taalo oo aan arkay wiilkiisan ag joogo markii meeshii aan fiirinay meeshii waa aragnay waa aragnay markii damootan soo qabanay dadkii mootada ku qaadayaan ahay guri ku yaala xaafada aabasiibka xalane ee degmada wadajir ayaa waxa ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii wiil 20 jir ah uu dilay aabihiis oo 60 jir ahaa isaga oo toray uu kaga dhuftey meel u dhow wadnaha uu adeegsaday dilkiisa aabaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabayay Cusmaan Garbooje waxaana uu ahaa tubeeste ku shaqeysta iibinta tubooyinka iyo sameentooda wiilka dilay ayaa waxaa isna lagu magacaabaa Cabdul Qadir Cusmaan kaasi oo ka baxsaday goobta wiilka dilka u geystay aabihii ayaa la tilmaamay inuu yahay qof isticmaala dragiska isaga oo maalmihii la soo dhaafay muran uu ka dhaxjagnaa qaar ka mid ah dadka dariska la ah qoyska dilka uu ka dhaxdhacay ayaa shabeelle uga warbixiyay sida ay wax u dhaceen aniga waxaan ka warmaa in la horto inaa ilaahay raajicu mid oo suuq li islanahay garbooj la dhahayo oo suuqaas weyn isku dhacsineen wiilkiisa isla cawdaan cishaanayto wax ku dhuftay mid tooray wiilkiisna waaye aniga waxaan suuqan joogni telefoon aan soo diri asagoo oo la qaaday isbitaalka lagu qaaday isbitaalka markaa la soo celi lagu soo laag soo celiyaan xaafad amaan asagoo meed ah wiilkiina waa baxsade aniga alaasan ogahay marka wiilkaasayto waxaan ka warmahay booliis wala militari wixii magaalada joog in la soo qabto hadii kala dhow walaalihiisa asadin dib kala isgaarsina wallahi waxaan maqlay wiilka horta ogol gurigiisa qolka degan yahay guriga odaga waayo gurigood waa wiilkiisa waay mo wiilkaaga duu caas uu yahay tabana ma geenaysid guru qolka deganaya leh qolkiisa soo gal jiri waa iska fur jiri balwadna waa leeyahay wiilka jaada cunaa jaadkiisa qolkiisa ku cun jiri leh odaga muxad buu waa tawlali tirashin waa jirin waa gal jir qolkiisa iska seexin jiri aa waxa la dhahay dhalada qolka dhalada odaga iyo gabdhihi isla fiirsi ay ku baashaleen oo gale odon banaanka u jiray marka dhaladii ninkaanay si camal cawad dhal mu fiirs jirin bay caaw qolka ma soo galay ciyaalkii taa shaqay qaadin waxaan maqal kule odaga soo galay ciyaalkii dheen aaba soo socod aaba soo socod ninkaan meeshii dhalada waa ka soo bixay leey aabi oo socod midii waa ka horkeen leey sida aan maqal mid walaalkiis ay kala soo bixay midii waa ka sii walaal ninkaan is daw bursadeen waa gaar way odagii soo laabtay wiilka kale odagii sidii marka isbitaalka lagu qaaday عبد القادر ها ويل لو ادي لواتن لوا الى لواتن جروا لواتن ادي ميلاس لواتن افر الى لواتن لو ميلاس جرا ويل علي قبط ويل علي قبط ده علي قبط علي قبط ده وا سو عرري الباب كان فك سو سي اودغي او توري كو تالو او ان ارك ويل كيسن اكتجو اكجو markii meeshii aan fiirinay meeshii waa aragnay waa aragnay markii damootan soo qabanay dadkii mootada ku qaadayaan ahay mootadii markaan ku qaadnay waa isbitaal oo korontada ku taa degmada agtiis ku yaalan geeynay markaan geeynay odagii waa jiifanay tooraydii dhiigii hoos u dhacday marka dhaqtarkii faleebooyin uu soo diyaarsanay faleebooyin markuu soo dirnay odagii markuu walba waa soo kacaa waa soo naxaa wuxuu leeyahay maxaa intii keenay isagoo dhahay marka dambe BEC oo yiri adiga marka dambe sidii nafta ugu deysay laba jeer oo qadhay marka dambe nafta waa deysay adiga isbitaalka saab ku deysay ilaa aniga waa dareemay marka inay nafta ka baxday
ayagu waxay dhahayaan marka odayga nafta kama bixin isbitaal madiin ha la geeyo. Waxaan dhahay odayga waaba dhintay maxaa isbitaal madiin lagala jirinaa. Markaasay dhahayaan maya ma dhiman isbitaal madiin ha la geeyin, ambalaansa idin saarayna isbitaalka idin geeyna. Isbitaalkii aan tagnay isbitaal madiin markaan geeynay marka odayga yaa la jawaalay dhahay aniga ayaan dhahay diriskiisa ayaan dhahay diriskiisa ma tahay haa. Bis olkii aan galnay odayga waxay dhahayaan nafta waa ka baxday yaa kaloo jooga adeer iyo dad kale aa waayo. Mayan dhahay haddaan wacanay haddaan sugaynaa dhahay aan dhahnay. Markii dambe magacay inuu qoreen iyo sawir ay qaadeen iyo meeshii ay ka sawirka qaadeen odayga iyo wiilkan iyo mar badan aa qayladood isoo gaaraysay. Xali ma aanay habeen hore waxaan maqlay odayga iyo wiilkii isku qaylanaya. Dhowr jeer hataa isigoo mindu soo qaatay aniga oo ordayaan albaabka intaan gargar leeyaga furaan ka celiya hataa. Aakhirkaad anila ku dili doon isigoo dhahay. Asigana odayga wuxuu dhihi jiray aakhirkayga ani cunugaan la idili doon. Marka wixii kaloo ku dhexay kalama sheegi kar laakiin waxaa ku badatay qaylada labadoo odayga iyo wiilka aadi aaday meenaha ay isku qaylin jireen. Marka xali ma aan habeen hore la isku qaylinayeen. Marka arrintaasaa jirtanay. Wiilka balwadu aad u isticmaalaa. Wiilka balwadu uu leeyahay marka inuu wax ziyaada ku darsana ma sheegi kar laakiin wiilka balwadu uu lahaa. Odaygii asigana mab is arki karinba. Waxyaabaha ku murmi jireen hataa odayga habeen dhexdaas hataa markuu u gargaraa salaatu ku markuu yiraahdo odaygu iga tago dhiyaan ku diline. Iga tag yaan ku diline. Haddii odayga hadduu la hadlo wuxuu ku leeyahay war adiga ku diline iga tag horta. Maalmihii la soo dhaafay waxaa soo badanayay dilalka ka dhex dhaca qoysaska ah iyadoo maalmo dhow dhacdo ka dhacday xaafad ku taala agagaarka Digfir aabba ka tirsan militariga Soomaaliya uu ku dilay wiilkiisa kadib muran soo kala dhexgalay. Saa kusoo aragtay waxaa waarta dhibaatooyinka iska bateen daraadna waxaa dhacday in oo aabba wiilkiisa oo dilo oo la isku dilo arrimo famili darteeda. Waa dareema kartaa aabbaha markuu islaanka la qabeeto oo wiilkana hooyo kale laga dhalay dhibaatooyinka imaanayo. Marka waxaa waaye dhibaatooyin badan aa iska jiro oo dhankan oo ka imaanayo oo familka. Xaleen waxaa dhacday inuu wiil aabbihiisa dilo oo degmadooda jir ku dilo waxaana keenayo waxaa qofkii oo isaga wax soo isticmaalay oo ka dhacsan ad waxyaalo badan aa la isku qabanaa oo dhibaatooyine. Marka waxaa rajeynaya insha allah muuqaalka sii sheer garay asxaabta qaaliga aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidaa kusoo aragteen waaye Shabeelle TV aa soo gelisay waana ka xumahay falkaas argaxa eh aad iyo aad aan ugu xumahan ilaa asxaabtidaas iyo nabadgelyo. Saa kusoo aragteen waxaa waarta dhibaatooyinka iska bateen daraadna waxaa dhacday in oo aabba wiilkiisa oo dilo oo la isku dilo arrimo famili darteeda. Waa dareema kartaa aabbaha markuu islaanka la qabeeto oo wiilkana hooyo kale laga dhalay dhibaatooyinka imaanayo. Marka waxaa waaye dhibaatooyin badan aa iska jiro oo dhankan oo ka imaanayo oo familka. Xaleen waxaa dhacday inuu wiil aabbihiisa dilo oo degmadooda jir ku dilo waxaana keenayo waxaa qofkii oo isaga wax soo isticmaalay oo ka dhacsan ad waxyaalo badan aa la isku qabanaa oo dhibaatooyine. Marka waxaa rajeynaya insha allah muuqaalka sii sheer garay asxaabta qaaliga aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidaa kusoo aragteen waaye Shabeelle TV aa soo gelisay waana ka xumahay falkaas argaxa eh aad iyo aad aan ugu xumahan ilaa asxaabtidaas iyo nabadgelyo.